سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام. أتينا لشارقة الخير شوقا لقصن المعاني. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يقول يوم القيامة: أين المتحابون بجلالي؟ اليوم أظلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي. رواه مسلم. حديث كان وحديث القدس حديث كان waxaa laga soo warinayaa Allah subhanahu wa ta'ala, waxaa ka soo warinayaa nabigana waxaa ka soo warinayaa Abu Hurayra, Allah karaan noqdee. Xadiisku wuxuu inoo sheegayaa faa'iidooyinka iyo muhiimadda ay leedahay in Allah subhanahu wa ta'ala dartiis la isku jeclaado. Xadiisku wuxuu leeyahay: inna allaha yaquulu, Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu dhihi yowm alqiyaamati, maalinta qiyaama wuxuu dhihi: ayna almutaxaabuuna bijalaali, aaway kuwa isku jeclaa darteed isku jeclaa aaway. Alyowma maantaan, udilluhum harinayaa, fii dilli harkayga, yowma laa dilla, maalin uusan jirin har ilaa dilli harkayga moogii. Rawaahu Muslim. Xadiiskan waxaa soo saaray Muslim. Wuxuu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaali, aaway kuwii isku jeclaa ama kuwa isku jeclaaday weynidayda inay aniga adeecaan, iga amar qaataan kuwa darteed isku jeclaaday aaway. Alyowma maantaan, udilluhum harinayaa, fii dilli harkayga, yowma laa dilla, maalin uusan jirin har ilaa dilli harkayga moogi. Rawaahu Muslim. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim baa soo saaray. Marka waa inaan isku jeclaan Allah subxaana wa tacaala dartiis, aan isku jeclaanin isku deegaan baan ka nimid, isku qabiil baan nahay, inaan isku jeclaanin Allah subxaanahu watacaala dartiis baa idin jeclahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Al-akhillaa'u yawma'idhin ba'duhum li ba'din aduun illa al-mutaqin.